fiirsadayaal meel kasta usiin joogdaan meel isiin weli nolol dooreetaan weli waa telefishinka codka shacabka koonfur galbeed ee soomaaliya xaruntiis ka taala gobolka ohio magaalada columbus weli weli kugu jirnaa falanqayntii doorashooyinkii iyo xaaladda guud ee waddanka soomaaliya weli hadda istuudiyaha hayla fadhiiday injineer cabdisalaam maxamed shaaciye oo ah madaxa tv ga islamarkaasina ah farsamo yaqaanka guud ee barnaamijka madaxa cabdisalaam maxamed shaaciye adoo eediyada mahadsan bal si aan arkayta doorashadii shalay ku dhiday magaalada muqdisho ee waddanka soomaaliya bashiir ku dhowba t v ga codka shacabka soomaaliya codka shacabka koonfur galbeed soomaaliya sidaasoo kale adina kii mahad celiye dhammaan bulshoweynta soomaaliyeed ee niila xiriirta gaar ahaan han koonfur galbeed iyona saasoo kale salaame bashiir su-aalo imay si aan aragaasa doorashada ka dhiiday shalay dhanka guddoonka baarlamaanka soomaaliya horta mayba haytay doorasho oo eed mucjisan leh markaan unka horeeyay guullo usudeeriyay mudane professor jawhari mayba haytay guul oo horta lanfiladaana sababtaana saasan lahaana may waaye guulasayto may haytay guul oo sababto e shariifka qaabka iso shariif madaxweynaha koonfur galbeed qaabka iso undegi ciyaarto oo gameka iso undheeli iyo mayba haytay game marnaba lanka filadaana in jawhari habaha balse mayba nagatay jawhari in uus arrintaasayto dhammaan xulufadii guddoomiyaha madaxweynaha koonfur galbeed jarti iyo degeen usuuna jar ku sii weyn soos iyo unka da weynyaba mayle taabiya intiis jar iyona tito oo weliba guulo isku deeri mayba laga tilmaamo gore guul ee taariikhiya ah oo lama filaan ah mayba nagatay guul oo dhammaan bulshaweynta soomaaliyeed meelbi iyo roogan iyo la fajaceen sababtoo guddoonka oo garwadeenka ka haayay doorashadii shalay ka dheedii magaalada muqdisho ee dalka soomaaliya mayba anka tiri galeen inay saddex wareeg dareerta doorashada balse guul lama filaan ee nagati in hal wareeg gudaantiye usa tiradii la kufadaay weliba lama dheeri ilaa iyo intaasayto dheeraan ya la kooy tiri dheeraada la kooy oo anka horeytii usumay lanku baahanaayay boqol soddon isagaal cod iyo lanku baahanaay usuna mayba dadku dhabay boqol afartan iyo kow cod dadkudhabayoo iskoorkii laka fadaay intii lan kognagada guddoomiyaha baarlamaanka soomaaliya waaba ka darsaday usu mayba meelo ka xaqiijeeyay inuusa eyi meel lan oo boqortooyadiis la hantaabada korna okay saada sheegtay cabdisalaane adii buu wali sheegtay in madaxweynaha koonfur galbeed ee soomaaliya shariif xasan sheekh aadan uusa barnaamijku tabaabasho weyn hangalay iyo oo aday bala socotay in professor maxamed sheekh cusmaan jawaari xildhibaannimada usaha xiliba yaa alla binafsi hakabahi iyo oo weliba aad la socotay in wasiiro idan far badan oo aqoonyahaniin oo ed soomaaliya caanunka ah iyo lahaka raabi magaalada baydhabo matun seeka dhigi karto shariif xasan sheekh aadan oo lixdan isagaalka xildhibaan baarlamaanka soomaaliya usu dadkii isu taageersanay hagaladi in hatana geeka jawaari oo qiilqiilaka bahi in uusku adkaada seeka dhiri bashir horta dhankamada koonfur galbeed annagana qaabka laa ku xulay baarlamaanka kamid nagada lahay dowladda dhexe ee ku kooyay koonfur galbeed ku kooyay boqolkiiba sagaalon iyo sagaal dadka may aaminsanaayeen in shariif xasan usa gacantiisa ku xuli oo usaa xulay haddana dadka mayba micnaha ka qaylii jareen maalmoogan oo dhanayro jareen usa haysada hotel hayaada in ka xaraysnina leero jare laakiin arrintaasayto mayba beeniyey guddoomiyihii hore ee baarlamanka oo haddana landooradi guddoomiyaha cusub ee baarlamanka cusub ee soomaaliya marka may guulo un horseetay iyo haytay su-aala intii jawhari usu guulaysa su-aalasayto jawaabtiya waliba waaye jawhari iyo xulafadiisa mayba ololo kambeyn weyn aan galeen si jawhari
professor jawhari in guuli sidu fadhi laakiin en dankun shariifka mayba kuma qotay dad kulsooni iska qabo oo may la eraa isu mayba isereena en walaamu isina shanateen dadkun isina galantinka jaran en lan xuduudkii isin xariiqtan gudubu karo majara ya islahayaan laakiin arintaasayto madina marka ujeedada unku wiin ama guulo unku wiin ee jawhari usdeeri mayba waayeen lama qodob qodobka oo ah in xulufadii madaxweyne koonfur galbeed shariif xasan sheekh aadan uy xulufadiis dhiifadeen olole weyn iyo unsuu bina oo kambeyn weyn iyo unsuu bina xildhibaanada albaabe inay garacna marketing yaa la suubiya adduunyaduba oo suuqgeena la suubiya suuqjeen ma suubina sidii maadaama iyo wadadeen xildhibaan cabdirashiid xidiga wadadeen maadaama iyo wadadeen ma ku dhaadhiciin baarlamaanka in cabdirashiid xidig iyo doorda micnaha iifadeen iyo umadaasayto ka taamay in codadka galantiiska jaraan ama galantiyo ka jaraan saas dartii iyo ankuwiin tan lamaad oo sheenti may etaa ee ana lahaa ka cabdisalaam ahaan maybu waaye maadaama jaraan dad badan oo mayle raay isu kamid ah dowladda federaalka iyo aano aan kamid hayna dhatiyobo mayba damacsanaayeen gebi ahaanba in lan reer koonfur galbeeda iyo madaxweyne ankanagana dalka soomaaliya taas dartiye xildhibaanadii kale oo gobolada kale lahko dooradii xataa mayba ololan galeena sidii oo jawhari ka sii fadeen sidii shariifka ininagana madaxweynaha dalka soomaaliya marka ma isbahaysday goboladii kale oo diidinaay in koonfur galbeed madaxweyne nagada iyo xisbigii jawhari oo olole ballaaran suubiya marka lango usuub adako cobsadaay lahay koonfur galbeed ay madaxweynenii naganay lahay hoba albaabka lahan garaco war lankun madaxweynenimaan fadaano lankun gudoomiye baarlamaan aan dooray leh setaawadii madun marka ana o booro fado saado dubsho iyo dhowtiya dadkii madun sada hoostunka xariiqdubasida wararkan dalaha magaalada muqdisho wali sheegeen in musharaxiintii madaxweynaha soomaaliya intartamaasi oo dhan dhammaantiiy olole angaleen xildhibaanadana ka cadaadiyeen in brofesor jawhari iyo doordaan iyo oo sada sheegta madaxweyne shariif xasan sheekh caadan iyo eediyadan ka horjeedeen iyona siyaasadda xidig markun 97 cod oo xidig helay inta ku kooyan sadaseemadaas waa codad eedin fara badan waay sagaalan iyo todobada mayba ku kooyi karaan dhammaan gobolada koonfur galbeed gobolada soomaali xildhibaanada ku kooyan ya kamid dhinacaasoo ku kooyi karaan mal ero karo haanay oo ma in badan koonfur galbeeda ama badan mal ero karo saas dartii haddana mal ero karo gobolka islaxka dooradii iyo dadshee un badanna ma leero karo uso olole ka shaqsi ahaantiis iyo asxaabihiisa olole suubiyan fikriddiisi dadka isku gado karo iyo ku gadi then iyo haanay oo iyo fikriddii oo madaxweynaha koonfur galbeed iyo ha ku gadeen yaa inisbirian saasa ma inagtaa in uso sagaalan iyo todobada cod uso ka helin madana cabdisalaam sacad la socoto intana warbadaan ku dhiini shaashadaha adduunkan ku aragtay brofesor jawhari waa in kahay ururadii bulshada soomaaliyeed sida ururka dhallinyarada soomaaliyeed ururka haweenka soomaaliyeed ururadii shaqaalaha soomaaliyeed iyo guud ahaan shacabka soomaaliyeed iyo qurba joogtaba maykii la-etay in madaxweyne shariif xasan sheekh caadan iyo xisbishay iyo ololahaas ay ku gaabayaan waana lanku waaye shaashadaha iyo idaacadaha iyo meelaha bulshada inas kuyaas iyo weliba xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee soomaaliya gudaasho maylanku waaya haddii oo xirfadahayaan ama ujeeddo madaxdana baahnaayeen eed iyo eed amaasanta wariye bashiir xildhibaanada koonfur galbeed iyo dadka kambeynka qaabilsanaayay madaxweynaha musharax madaxweyne ahna madaxweynaha koonfur galbeed soomaaliya mayba is dhikideen marka markii oo isdhikideen mayba is aaminsiin so oona horaanba kiinka sheegi in iyo xilkun iyo jawhari may leraayso albaabka daaqada kugu biyi koraan jawhari usu ka dhiga koraan xildhibaan nimadiis intuu iska ekaado mar dambana haniinagana gudoonka baarlamaanka then saas dartiye xildhibaanada iyo dadka kambeynka qaabilsanaayo shariifka maybanagadeena dad oo hunduriin sana horaanba kiinka sheegi then
mayba dhiiday in iyo is-aaminsiin in guddoomiyaha baarlamaanka ee hore haddana maxay musharaxa guddoomiyaha baarlamaanka ee hadda in iyo daaqada kugu tuuro qoran xubinta isweydiyay then mayba markuu iyo marnaba oon ogolaadane una ka idaacada ahaan tv gan ahaan dhowr jeera iska dayni dadka kambeynka un wada dhammaan xildhibaanada ama wasiirada koonfur galbeed ha ku jeeda oo gobolka koonfur galbeed gobolada koonfur galbeed ha ku jeeda degmada goboleedka in una la xiriirna may la raayso barnaamijyadaasi tuur balse nin suurtagal yt dhammaan marka xisbishe ilaa iyo walaa isu fikrid lahaay oo dhan mayba aaminsanaayeen in iyo guulutan iyo dhaafi doonan guddoomiyaha hore ee baarlamaanka jawhari professor jawhari then mayba markuu ku dheeradeena in iyo la hadalaan saxaafadi sidiina soomaalida mayla eray saxaafada seef lama afleo dhinigii kasta iyo walka gooyas dhinigiiyo kenku koyta marka lamada dhinaba se afakilato dhinigii madaas iyo kenku koyta xumaan isamaan injaraasee leere marka saxaafadii ma adeegsana ururadii bulshada ma adeegsana siyaasiyiintii ma adeegsana aqoonyahanadii ma adeegsana mayba doorbideen inyo adeegsadaan odayaalkii oo ha xulay mayla raayiso baarlamaanka odayaalkana amar ma kale baarlamaanka xulis lay lahaaya ha xuleen sheeneen madii oo xuleen iyo sheeneen weliba baarlamaanka iyo maaxulne dad baarlamaankaas iyo ha xuleen iyo ergidaasa sii dooratay marka ma ero kuran xildhibaan bashiiro lankaasahdadan codayana walaaya koonagsade ma ero karto waayo lankaasaytow maylaha ka dooraday labaatan iyo lix cod iyo saasa ku kooy marka odayaalkii bisa adeegsadeen odayaalkiina walmuqo bada koran waayo iyo magacaabisa lahaayeen hooliyona dhammaatay tan kale mayba dhibaatada un kubiin un ku koytay jawhari iyo xisbisha iyo dadka kambeynka un qaabilsanaayey mayba mar walba uben un haayeen un furnaayeen iyo saxaafada la hadalaan lanallalanki lubaca u kambeynka ka jara ama siyaasada jawhariba aaminsan o lubaca uben ahaa inuusa ku hadala in usa suuq jeeye jawhari oo usaka gada saas dartiye mayba madu meelaha ku batay in siyaasadii dhanka saxaafada ah siyaasadii dhanka ururada bulshada ah siyaasadii aqoonyahanada lakugu maray dhanka dadkun oo xisbiga sharif xasan saas dartiya mayba sheentay in guul degdeg ee oo lama filaan ah jawhari kale kiinka sii doray weliba jawhari mayba nagday guddoomiyihii lama guddoomiyihii un ku horay mar lamaad lah doorado oo soomaali ha maraba mayba araga jarnay guddoomiye baarlamaan oo xilala ka qaadi lalay oo mooshiin lalo laakiin jawhrlaakiin jawhari guulo weyn usaa hooyimay waa guddoomiyegi keli ah oo soomaali ha mara mar lamaad la magacaaba oo dalka soomaali intiisu guddoomiyaha baarlamaanka nagada absalaano qodobkun doorashada qodobkan ka dambeeya aan kufursada wali waa weli madaxweynaha sharif xasan sheekh aadan musharaxnimadii madaxweynaha weli in sugan yahay suurtagal kii la etaa iyo professor jawhari isu guddoomiye baarlamaan nagadi in sharif xasan sheekh aadan usa haddana madaxweyne waddanka soomaaliya ku nagada iyo u soomaaliyana aad la socota awood qaybsiga 4.5-ka in beelaha soomaaliyeed wal ka qiibsadaayan saad la dareen tatashalay beela daarood ugaaska un hadal leerahay beela daarood baarlamaan inay isracda mahayna iyo ka doodahayta madax intiisa ka nagada dalka soomaali madaxweyne sharif xasan sheekh aadan si madi la era inkastoo arinta ilaahay galanto ka haayay laakiin ma nagadaas inuusa madaxweyne nagada laakiin musharax isku nagada karo oo codad heli karo sababtoo ee soomaalida may walka qiibsadayaan qaab 4.5 ah ee haddii aan bayaani guddoomiyaha baarlamaanka hood helaan reer koonfur galbeed helaan ama eroba digil i marifle helan madaxweynaha mayba helay daarood ama hawiyi helayan haddii madun dhiida in madaxweynaha hawiyi hela ra-iisul wasaaraha mayba nagaday daarooda nagaday haddii daarood nagada madaxweyne nagadan ra-iisul wasaare hawiyi nagaday
marka digil iyo mirifle sanadkun iyo gudoomiyaha baarlamaanku waa ay fadeen sida Cabdirashiid Xidigba in sharxanay nagada fadhi baarlamaanka dareera gudoomiye baarlamaan nagada fadhi marka digil iyo mirifle ama koonfur galbeed may ba nagada fadeen in iyo madaxweyne helaan ama ra'iisul wasaare helaan saas dartiye inkastoo tii rabna meel ka jarto haddana taas dartiye magmalayo in madaxweyne شريف حسن شيخ آدم وصاحب الكون قدوميها انكسر أي كرسي انكسر أي أما قريبا إن قرق انكسر أي ده القصة ماله لو حكمه إيش ما ركف له ده دهنا من ماله سأرجع تفضلنا عبد السلام بدون سياسة المستقبل كشريف حسن شيخ آدم وسأ لما ذو كون إتم إلا مدي صدق أكله بروفيسور جواري يحل بام علي خليف جلير ترتمايان شريف حسن جلير ولوفات كاري حتى نجيك لما كون إتم إتضاب شريف حسن مركل وسحيدك الكوي حتى نجواري درجات جلير قات كاري إن هدرك قات كاري بدون شريف حسن ميلون بس معناها قول درجات كلو كل ما هيتا كلا تبدون تين قدم بيتي واي سياسة الصومالي شريف حسن كجر لاي إيركورنا إن شريف حسن تين قدم بيتي إيركورنا أنا كعبد السلام هم ما يبين إتا إن شريف حسن شق آدم إن إت تين كهوريتي إن أس الباب أنفري كونفور قلبين أما ديجل المرفلة أو أس توصي إن ما دحتنا ماذا لن ترتب مكر إن لن كونفور قلبين هكجيد أس مشرح ملح وين النهاية ذكر بوايو لها كبلا با إن قدومي برلمان كي خرق كونساقال بقل لحدهم إيو تضابدي إن برفسا الشيخ مختار إن محمد لها كبلا إلا يحدى كونفور قلبيت مدلو كوريبا ان حليي وينا شق ان ايرو شاتي غدود مدلو كوريبا لان مشرح نغدي مجرى انكستو مشار شهر غدود وسونو مركي با اسو اس عزيل انتس مدح وينما مرا الشرحي واجي دولتي جيبوتي لعب ساي بل سي دغدغ اس عزيلي عبد الله ديرو مدي برلمان عبد الله ديرو مد برلمان كاري صوتو سون ويل ان مي هايتي حناقس كحناقي عبد الله ديرو مد عبد الله ديرو مشرح النقدة صدرتي إسكعزلي مادة أنت أصله كرياب كونفور قلبات دتكه كجيد ما يبغى عينا دد أو هنلا شبك فردي إن هذك هرا ما يلري لنا هنلا هاي مرا مدون هنلا أنفرمن هنلا يسون فرماي ما يعرفي ديك عرقي لا والله ديك مدو زارقي هنلا يجي زمكيرين then ما يبغى راي إن ما مدل إير جيل أنت مري مدل إير جيلك ما يديك كوينيا يا رجال يلا لا والله هلو شيء قدام والله لي بنقول لا لا بنقول كلام عن ديك كوين مسؤول إيش أرجع إيه دي والكوين مرجع كونفرق البند ما ينقطعي قدومي برلمان كي مدام يا الشيخ مختار يا هكلو كوسيدن والكوين بقى جرب ما لعب ما مسا ساس درتية شريف حسن شيخ آدم ما يبفوري أكون يا هندا ان سياسيين تا كونفور قلبات يا ماي انفوري الباب يو اتوك دنبا منها يو كتر تمقران ان كتر تمقران يو جرقضان كتير لكران ان حدي ماي بطلير انتك جيدي يي ان قدو مدحوينها كونفور قلبات ماي بلاها ان مدحويني ان انكستو ان اقن السياسات قطر يادو قرداس مرمرن السياسات عدو فوتن قداس لكن سياسدون اذا كتنقى ماس ميك مقان إن هذا كان بين وين هذا صوب هذا إن شاء الله إن أدونكم شل بريء مكأك هوب النفط هذا قبته بركة مالن هاد سنة حد أنت أفرسنا وين مأه إن مركا ما بكون رجع يعني إن هذا لان كونفور قلبه هكجيد أكون يو سياسة بكل إنسان أوسشانة قربونك قال waayo qoralkii la kaga lafaday tan aad sheegahay tuu madaxweyne Sharif Xasan Sheekh Aadan dadka eedaya wali leeyeen muqgal in macnaha dad aqoon yahaniin ee garbooshay nagadaan saada la socota wasiirida Soomaaliya aqoon yahaniin tahayaan kulli bay dhaw baarlamaanka ee ka hireen mar hadoorana ee qurba joogta dibadda jira dhamaantii oo wari waxa banaanka ku suruunin macnaha wali ka eedaya madaxweyne Sharif Xasan Sheekh Aadan in uu la dagaalsanay dadka aqoonta leh oo fadaana in uu isku hormarsii ama in garbooshay nagadaan marka arantaasay seelka hal kor in Sharif Xasan iyo qoyaniinta oo qurbaha iyo gudaha ka nool iniyo isfahmano wada shaqeeyaan seelka hal kor ana horta magmalayo fikradum ah aqoonyahanada in Sharif Xasan xiska horjeedaan isdagaalsiin ama ma bafado magmalayo Sharif Xasan walu suudadkaasay to in isku fogaayay may haytay may ban aragay in iyo la safanyin
madaxweynaha dowladda madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya xasan sheekh maxamuud iyo jawhari iyo lasafidnimo aan aragi saas dartiya maygale dadkun ahakii dhawaane isku fogey basiyaasad oo shaksiyadeed oo dagaal shaksiyadeed ma ku dhexayto laakiin siyaasada mayl eray too dhihi karto anaka cabdisalaan ahaan mayba qobay in uso mayl eraa isu weliba xulufu wadaag la nagada jawhari siusu jawhari aan ka dhaadhiciyey mayl eraa isu in gudoomiya musharaxnimadaba iskuga xira si xidig aan hela gudoomiyaha baarlamaan aan hela usuna madaasaytow usan weydisida ra-iisul wasaare ama madaxtinimada usaxabdaba musharaxagan ay laakiin shariifka wal yar oo mayba suubiya iska filana oo kale mayba dheegi jiray wax walba waa daashay dadko la erow oo eraayaan combiter ma taqaana ha waa daashay oo kale koomadun hadda ka hora may dhiiday lamalan yaa shaqalan ku weri may leeray ada may gordaasay leeray ko madaasa mare aniga waa daajay koo kale ayaa may leeray adina adina may gordaas ana walaay kan deedi tala kale mahay marka shariifka mayba laku fadaayay waa daashay intuus iska dhaafa oo may leeraa iso se koonfur galbeed muhiimada kawin oo meelo ku dhuntay ma itaa ujeedka meelaha kubadya may haytay shariifka ma erna se koonfur galbeed sanadkun aan nagadaasa madaxtinimo ma erna laakiin mayba eray si anaka nagada si anaka nagada hoba koyto dadki kalena may kooyayaan ma eraayaan anina se ka nagada gudoomiye baarlamaan taasoo may sheentay weliba ana hadda mayba aaminsanaa in cabdifataax geesey xildhibaan cabdifataax geesey iyo xildhibaan idris ha sharaxan sababto sheentay saan aaminsana aragti iyo xakubati ma ah mayba haytay aragti shariifka ku koolti sidii codki jawhari helfadi landhumi fahamtino lanaafay mayla ka xisaabta maayay lixdan iyo sagaalkii xubnaka koonfur galbeed ku kooyan si lanshal dhibi haana unrahan idris an rahan haana unrahan cabdifataax geesey haanana xidig an rahan jawhari codje sidii kabaaba a lanka tirgalay saan aaminsano laakiin madhiino oo may leeraayso arrinta madhiino boqolkiiba sagaalonna bulshada soomaaliyeed mayba aaminsanaayeen in shariifka jaw wanaagsan degi oo jawhari iyo kick out kasoo bii doonaan oo daaqadda ku bii doonaan kadibna xidig gudoomiye baarlamaan kursiga isku fadheedo doona shariifkana saas uso xasan sheekh maxamuud kale laakiin saada la socota cabdisalaam soomaalidan gaar ahaan dadkun oo darod i hebi madii afsho magaaga ana ka dhowo dad oo xadlaarad lahaay warbadan dulidnimo ka shaqey waaye shaxda shariifka dheelaya yoonatoo ku daron ha dheelan saada hadda la socota shariif xasan wali fadaa in xidig gudoomiye baarlamaan nagada si hebi iyo nir digid mirafliyo madaxweyne ra-iisul wasaare a nagadan laakiin tii madiine isu laga doontay hadda si aan aragahay tamado mustaqbalka madaxweyne shariif xasan sheekh aadan iyo maamulkii koonfur galbeed ee soomaaliya oo lamasan isgudoomiye madaxweyne ku hay kambeen madaxweynelehka jari oo wadanka horumar dhan kusubin hata madun intay war ku bilaaba shariif xasan horta shariif xasan mayba degay jarciid an wiin ama ciyaarciid an wiina degi oo ah xitaa kusimaha madaxweynaha meel eraayso madaxweyne ku-xigeen koonfur galbeed magacaawna sababta usan la jeedina may haytay inuuso musharax madaxweyne soomaaliya iska nagada hawsa kursigaasoo sahela kadib ley reer koonfur galbeed iyo weydiisadaan madaxweyne iyo weydiisadaan tan kalena mayba haytay ujeedka iska jartay ho ada taas hawaayta gidaal gidaalle hangnagoy aniba walba koonfur galbeedba madaxweyne hayle hoostalay fadhow oo kursiga le isku fadhow ku haytay marka mayla gudboon madaad eertay mayba la gudboon haddii uso horta doorashadan galoy oo codayntu dhigi doonto insha allah madaxtinimada galoy hawsa hela si la fadaay alxamdulillah hawsa hawaayona maylay beerayaan walba koonfur galbeedaha ku jeeday madaxweyne meeli ku haye haddana meelitaasa may kala bulsho weyntii adiba siinka sheegay meelun siyaasada jarta sharifka mayba ha ka horjeesaday
madaxweynaha hadda talada haye, haddii markuu madaxweynaha hadda talada haye marlamaad kursigu hambaha oo ha ka nagada may meeli ka jara lama qof isdiidan inuu meeli ha ka baxo. Madaxweynaha markuu Xasan Sheekh Maxamuud mayba ololo gala doonee in Shariifkun qadka la qatooro maadaama usub awal ka tirgalin ya haddana may dhihi doontay in Shariifka qadka ka dhihi qadka la ka gama marka Shariifka mayba an bannaan usu in usumaduusu koonfur galbeed haddii la alla usu madaxtinimadoon hawaayo nagada inuusa nagada shax cusub haddana dega hoosu shax cusub degna usu era ana idaylay buka tobay haddana idayhan nagada usu era may waayo kursiga la gandiyo absalan falanqayntu eediyada arin faa'iido leh aan ku bartay doodun eediyada saad la socota madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan wali waa madaxweynaha aan ka dulimad badan intii uu sahawada ka jara in dhul ku rooga inta hawada ka jara badan inta erbarada rooga in xafiiska rooga inta erbarada rooga badan marka madaxweynaha safaradun badan iyo nay dhaqaalaha ka baxaw id dhibaatada waddanka Soomaaliya ku teegan nan arintaasi minaha san aragay dad ha en horta dad badan may eedayaan en Shariifka in uu soo safaradiis badanyin awal madaxweynaha dowladda Soomaaliyeed ya may leeyahay jiray Xasan Safarow laakiin haddana may ba xaqbahay koonfur galbeed Shariif Safarow haddana oo madaxweynaha ba intii safar dheerada la taabiyay toqton en mayna meel ka jartay diyaarado uu isticmaalahay baasada uu isticmaalahay safarada isku baxanahay may ba jiray dad badan oo aan baahan oo may leeyahay soo qaxooti hadda haka barakeen bay dhabo isbitaaladii aan baahan dadka saasa qaban laakiin mayba meelo ka jartee safaridiis wala aan badanayeen waliba haytay in usoo musharaxnimadun ka guuleysada iyo horta muhiimadda aan ku weyn iyo haytay marka hadda may taabiye marka in safaridiis yaraay doono maadaama usoo oo soo xilka madaxtinimada uu saxawaay may banaga doontay in kursiga ka fadhiido doono may leeyahayso ana han lay dareero qor oo kale saada aragtay meenaha in social media iyo adduunyada ku arday baraha bulshada dhamaan jaaliyadaha dibadda ururada bulshada xildhibaanada koonfur galbeed aanu ku mid ah wasiirada koonfur galbeed aanu ku mid ah dhamaantii bulshada leeyahay madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan fashilmi lix gobol burburi sadid dhiibi galdiiska saxiixi sadiid yaa meertina wal isku qabada malay muddo lama sanay waa in isku xilka wareejiye marka dadka fikirkaas ay gaba si aan aragay ta ana siyaasada sidii ba may ba shal fogaayse lama lan isla dhalatay iyo kuri iyo awshe ee shal fogaayse ma in Shariifki iyo bulshadu sa ku jeedi bisne shal fogaayay doon talay ma ana sida aad la dareerto in Eritrea iyo Ethiopia lama lan isla dhalatay xilka in shal haa jirtay inkastoo mid hadda dhimiday ana marka siyaasada horta saasu ana may basheenay in may leeyahay isu jaaliyado iyo dhammaan ururada bulshada iyo xildhibaano kamid ee koonfur galbeed iyo wasiir kamid ee xataa is-caasilan may basheenay adduunyada bal contact leero jara inaad qofka xariir la soo bido haada jaaliyada meel kasta iyo kunoolaada xariir aan la soo bino taleefanka iyo hadireenba bashiir aan oo dhaafad erta xariir aan la soo bino siyaasiyiintii kale oo degli marfula ama koonfur galbeed ha ku jeedi xariiri badan aan la soo bino aad isliweynakii dheeda mayba kooyase in adeena la koonfur gaada oo lan walbana ku shaqeeya si aad qadka likeen ku saara fadhi iyo kooyase teeda kale sidoona TV ga codka shacabka koonfur galbeed ka sii deynay mayba jaray xildhibaano kamid ah dowladda koonfur galbeed oo may leeyahayso arintii eedhan ka horjeedii gudoomiyaha madaxweynaha koonfur galbeed eedhan ka horjeediyay jaran sidaas oo kale mayba jaray odayaal iyona shiri iyona ka sheegeen odayaalka haddii aan qabiil ahaan aan sheega odayaal ha ku jeedan biimaal shabeelaha hoose iyo mayba sheegeen in gebi ahaanba baay iyo bakool iyo xaal marin ku siiyayaan Shariifka in la xadoordo
ma ereyna mayba tusaalahan qaadeena shariifka in la magacaabo ma ereyna reer shabeellaho ina una ka shaqeyni ereyna shabeellaho hoosko ina una ka shaqeyni koonfur galbeed madilaha kureeba baa iyo bakool mucaarada ka hayan ereyna iyo ofadaayeen lixda gobol marka odayaalka hadalaay mayba ereyna lixda gobol oo baa iyo bakool fadaasi una ernay baa iyo bakoole roogo sideed un lay fadaane arinta kala nin erni marka baay bakool dooga noo reexmeere marka mayba hadda madan odayaalka shiri mayba ereena xaalmarin raali gelina biyaan sharafsan wadadii laga fogaa ka baxay waayo anuu suurgaa meelme ha ka baxase odayaalkii usoo en lanka mayba ko hilmaamay hilmaan hadal ma ka jaro odayga kamid doogaska hadalay mayba kumid hayay odayaalkii hotel eden sharif ku soo undagaalamo ilig lagu ridi kantina mudaharaadiyalka sharifka ku jeeyay fursadii wal ku dhogeyn oo ilig hatta kaga maqanta hadda then haddana mayba danta ka sabtay odaygaasi inuu sharifka ku jeeyay shalayna undimaday sababta mayba sababtay mayla ku yaabee walaay sharifka lahan dooradi in usul ku waayay tusaale ahaan mayba ka andooday ee qeyliyaayeen in shabeelaha hoose dagaalo badan ka dhigeen abaaro ku jiraan ilaa ay haddana ma ereena madaxweynaha koonfur galbeed shariif xasan sheekh aadan hal maalin ma ku hadalna abaarti saas dartiyo mayba ereena ka qasaarnay in uuna sharifka sheendhana laga bilaabo geegana ma la shaqeeyana xakoo horjeedna ereen marka in marka dad badan oo ada xakoo horjeeda ha bahan mayba ku kooyasee in aad wada shaqeyn in lasoo bino meelana maha kooka baxaase soomaalida ma eraasee dubo dameer la daago baradi dhuusa baradee leere inkastoo wal langwiin lankaga maamahayna laakiin sharifka dadkii usi wasiirada usi ka dhikiday oo koonfur galbeed hadda wasiiro ka ah mayba nagadeena dad oo la daaqo baradeen sharifka sidii dabeecadiisa weelan hadda gaacado inoo la hadala ma fadaayaan bulshada inoo la hadala ma fadaayaan mararka qaar madaad aragti iyo bulshada la hadalayaan xataa ma in la hadalayaan si iyo ciyaar iyo dhalan iyo ha blankada siyaasiga aad madaad eegta bulshada aad la hadalaasa bulshada hadalka intaba ku gadoo la fadaa hadalka ma inaad amar iyo xoogada ka muuqanaata malfada dabacsanaan inaada ka muuqato malfada marka ertoy maamulka koonfur galbeed oo ku taliyo gobolka baay kan degmada wasiiradii xildhibaanada usoo ka fikir ah iyo dhan mayma nagadeena lanka shilqaa sharifki borobya nagadeen madiyo hadalayaan xataa mayba erk hore xataa in iyo sharifka xataa fara dheeradeen mayba bilaabe in iyo si omen hadalayaan omayle awoodeeyo lanka intiyo amaro koranhan maadaama aad shacab la hadalo korto shaashado sifeyle lanka aragi maadaama aad shacabka aad ku hooskooyahay aad amaro korto laakiin mayla faday qaab siyaasinimo ah diblomaasi ah gabagabadii hadeerni koonfur galbeed shal jabsanta waleen baahantaa kadib ankabasho iyo inay hanoolato awoodiya iyo dhaqaalasha iyo xoogsha iyo ciidamadiiaba ini hakahaano horumar hanjiisadaan la baahanyahay kraf wing iyo jara oo dhiniga siyaasadda ah oo madaxweynaha laaga horjeeda see la ka helo kor fikrid oo koonfur galbeed dadkaas ka horjeeda mideeyas horumar iyo balaarana wadanka in horseedas su-aal ed anfaylo bashiir mayba erafaday arintaasitow aad i weydidii see la ka helo kor koonfur galbeed oo hal ah oo mideysan mayba la ka helo kore hadda horta ma muuqata in siyaasiyiintii xitaa bulshada si koonfur galbeed ha ku jeeda inay shal jabti iyo anagto hadda laakiin mayba erafaday keerow maylan dili ay arinta naga nooy ay mayla eraayso arinta saas naga nooy haddii shalay jawhari andidinat gudoomiye baarlamaankiis nagada ilaahay ka dhigi nagada sisbuuska nagadaba ho aad diidinat dhiniga kale
in shariifka madaxweynaha anaga diidnayto hows helo karo ilaahay baan ka tirgalnay walaal tiita socdaas ma ah ho ada inay ilaahay inay ka tirgalnayna ma helo marka madda arantii xadhamaato ololihii doorashooyinkii i walaalay xadhamaadaan may bar la ku faday dhammaan xilbanaanada koonfur galbeed ha ku jeeda wasiirada siyaasiyiinta ururada bulshada qurba joogta ururka hooyooyinka dhalinyarada ciidanka kullishu hanis nagadaano war un shalay madaxweynenama fadaanay wayni sek wayni inyo eran oo horta dooga meelo ka bilaabadaan marka sababta unna un wayni may eta may etaa sababta un wayni wada shaqeyn laanani dhiib okay tan namoodi laakiin lamada kun ilabaatan ka hobi ilaahay naftaniinka sima semadun una taasoo soomaalinada madaasli la fadaxay in one man one voice leerow intii deert ama qof iyo codnagato ya nagato hanuun la rajeeyahay laakiin iyo otaasjarta xataa dagaal madaada ku qabsada le maay urumal weydiisoinaada un tabaabushaysato olkaha kii dareer meel ha marahay walaay dhan ogaato lafadee yes intaada diyaarsato marka dagaalkana madaada inis diyaariyaasa ma ah in cabdisalaam iyo bashiir iyo quriyaal aadan dhiibto dad oo aan tababaran iyo lan tababarow inaadan helo marka koonfur galbeed mayba an baahantaa intii iyo dhan siyaasiyiinti iyo ururada bulshada i walaay un hasheegnay oo dhan hanis nagadaan may shaladi qalad inoo dhii sena an dhii senan xalii korno iyo eran kadib shalay sababtan dhiidi maylan erne kero maylan dililan erne hadda se walan wada qobsado korna in la era taasa era fadi iyo hanis nagadan waana dhammaantiyonno far-i foolshe un i diirshe nagadaano walaay horna ku qubaysadaano isku dhaqan la welbana colulu fiyaw iyo koonfur galbeed horumar se ka deeras iyo kuwada hadalan ay madun tahaysi aylunku fade ayna abaabulkaa suubay koro ilan iyo iskhilaafeen xildhibaanada iyo wasiiradaba iskhilaafeen ay markun arrintaasi suubay koro ayna hormuudkana wada koro mayba eref haday koonfur galbeed mayba letaa brofesore leta aqoonyahana leta culmaa udiina leta maadaama dadkun iskhilaafsanyin mayba eref haday ana aqoonyahanada brofesorada culmaa udiinka in iyo inis kooyaan dadkun inis sheenaan abaabul iyo suubiyaan ma erow anu ka maamulka koonfur galbeed suubiwaayo maamulka koonfur galbeed usiga fikrid aaminsan lankun kale iyoba fikrid kale aaminsan lamaadoo manis kooya marka xalka mayba laka deeri kore ayna eta in anis sheena mayba etaa odayaalka xataa ma erowan odayaalka safdeenculmaa udiinka koonfur galbeed ha ku jeeda barfisoorada iyo garadka oo ka mid naqana doorashadan hadde ee daafaarisha marba galna yala kufade mayba si toos ee baaka hal inta an kaga diray ee dalada culmaa udiinka koonfur galbeed iyo dalada golaha aqoonyahanada koonfur galbeed inyo is aragaan kadib sidii iyo koonfur galbeed an badbaadiyo fadaan lamaadan garab shal jabanna iyo in iska sheeno fadaan iyo ka shaqeeyaan taasoo magac iyo maamuus iyo taariikh fayl annagadaasa ururka culmaa udiinka iyo aqoonyahanada iyo dhammaan shacabka ha ku jeeda koonfur galbeed aad iyo aad yaan mahadsantay injineer cabdisalaam maxamed shaaciye madax barnaamijka fikrada saliimka ee uu ka nin bandhigtay insha allah wali rajeynaya in dadweynaha soomaaliyeed ee na daawadahayon yoona inuu ku faa'iidaysan doonaan marnamaad iyo markale meelihiisi nala dareertaan waliba tv ga codka shacabka ee koonfur galbeed ee soomaaliya wali falanqeynay doorashooyinka inka dambeeyey ee maalinta shalayaati ku dhiiday magaalada muqdisho oo brofesor maxamed shaac cusmaan jawaari ha ka guuleysaday iyo guud ahaan dhibaatooyinka ka jira koonfur galbeed soomaaliya falanqeynay an iyone saaxiibkay cabdisalaam maxamed shaaciye inta barnaamijkan ha gabagabeeyaana inta barnaamijkun barnaamij nabad ee ku kulmi doono warisiinka dhaafane sidaas in nabadgelyo wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.